xeelkaas yaan 8 sano waxba laga qaban 8 ku waxba laga qaban mutoorado midna waa furfuran yahay midna waa walita walid dihi waxa isku daray ee bamka ruuxeeda 8 sano ku jira hadda suugay waa noor dhaqaaqaya waastooyinku waa ever iyaguna waa intaas oo kala waxba laga qaban jira baahida ugu daran waxa weeye ee ceelku hal haan leh oo gurmad duug ah oo ka jabtay waxaan u baahan tahay la sameeyay yaa tirdama laguma sameyn waa iska dhamaatay